qarkamida culimada Soomaaliland oo habeenka xalay toddobaad cilmiyeed ku qabtay mid ka mid ah masaajidada magaalada Burco ayaa sheegay inay xaraantahay barnaamijka isku beddelka lacagaha qalaad ee dunida ee loo yaqaano Forex. Culimadan oo dhammaantoodba falanqeynaya isku beddelka lacagaha ee loo yaqaano Forex ayaa sheegay sababaha kalifay inay noqoto xaraanta, iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxay dhahdeen satan mudda masaladan baaday kari kari oo la weydiinay bal dadkii dhex galay ee la niqaashay suuradeeda iyo waaqicayda way ka dharagsan yihiin. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay ganacsigan elektaroonigga. Xilli waxaanu joognaa dadku ay aad ugu foogan yihiin adduunyo oo dadka halays ay u noqotay ama macnahoodu ama waaqic maxaal u dhacayo alxalaalu maa xalla fii aydiina. Wuxuu mawduucan ugu soo aadayaa xilli tiknoolojiyadda ay soo gaadhay oo internetkii nin kastoo dhalinyaraha gacanta ku haysto oo isaga fududahay ama u dhagan nugul yahay mucaamalaat elektaroonig iyo baybi sharaa laga yaaba sababteeda iyo axkaamteeda aanu fahmayno. Waxaa kale oo iyaduna muhiima dicaayadda aadka u ballaaran ee mashruucan ku laran iyo waxyaabaha lala faafiyey iyo qaababka kala duwan ee loo faafinayo iyo suuqeynta cajiibka ah ee loo samaynayo dad badan daraysa adigoo gurigaaga fadhiya faahin chief orchard ee adoo aan shahaado haysan ama aan aqoon lahayn oo aan jaamacad ka bixin waxa weeye waxbaari qaabab kala duwan iyo asaaliib kala duwan iyo erayo kala duwan in waxa weeye lagu suugeynayo iibabka noocana oo waxa weeye lagu faafinayo. Markii baaritaan la sameeyey waxaa la soo ogaaday dadka ka qaybgalaya 900 kayba kaa maqani ama waa lacag meel kuu taalo ama shay meel kuu yaalo oo qof kuu hayo oo aan cidi kaa taataabanayna meel kuugu ilaashan ama waa dayn aad qofka ku leedahay oo wax meel kuu yaalla aanu jirin. Waxaan shaki ku jirin lacag markaad bangiga geyso lacagtii marka lagaa qaado in bangigu siduu doono ka yeelayo wax meel lagu dhigayaana aanu jirin. Laakiin adiga akownkaaga lagu oranayo lacag intaa leeg ayaa kuu taalla, lacag meel taallaana ma jirto xaqiiqa ahaane, bangiga ayaad lacagtaa ku leedahay. Halkaa waxaa ka cabaanaysa arrintaas wadiico ama ammaano meel kuu taalla inaanay ahayn ay tahay wax uun bangiga aad ku leedahay oo meel alla meesha uu doono uu kaa siinayo marka aad doonto. Laakiin lacag aan meel laguu dhigaynin oo qofku uu ku leeyahay saacadda u doorto u baahataba ii kaale anaa ku siinaye oo jeebkiisa ama meeshii kale uu doono uu kaaga soo saarayo taa dayn baa la yidhaahdaay, wadiica lama yidhaahdo oo waa lacag aad qofka ku leedahay. Wax la kaybsanaya waa lacag, lacag baa lacag lagu iibinaya, sarif wax kalema waa beec naqd binaqd, waa lacag lacag lagu iibiyey. Lacagta aad iibinayso ma haysa, lacagta uu iibinayo ma hayo, hawa la iska iibinayo. Lacagta aad iibinayso haddii baid maayahay tahay tii daynta ahay waana siday u badan tahay xeradaada iyo xerad haddaba aad kuu dhowo aad gaari karto midda kuma jirto. Ta uu iibinayaa isna waa elektaroonig ah bangigu amaahiyey mid u hayo oo xero u jirta maaha. Halkan waxaa ku buray lacagta la iibinayaa lacag la haya maaha, ilaa wuxuu waa inuu asal leeyahay waa lacag hawada ordaysa elektaroniga dilaalka bangi amaahiya isna adigu kusii amaahiya waa kale. Culimada laba isugu jiraan, culimo si guud u tilmaamay sarifka la weydiiyey, sarifka forex-ka ama guud ahaan sarifka, oo yidhi haddii axkaamtiisi sharci ahayd 1, 2, 3, 4, 5 ahayd lawa ilaaliyo way bannaan tahay. Amba waxaan ku leeyahay forex-ka hadduu waafaqo axkaamtii shareecada ee 1, 2, 3 ahayd way bannaan yahay, laakiin waxaa ka laga baaritaan waxaa lagu ogaaday inaanu waafaqsanayn. Sidaa awgeed jawaabta guud ee aan faahfaahsanayn ee aan taabanaynin cilalka iyo ceebaha lagu xarimay waxaa ka mudan oo ka xoog badan oo nasakhaysa jawaabta faahfaahsan ee sheegaysa ciladii aanu ogeyn. Qornux Maxay Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.